ilaahayba horta mahad iskale inaan caawa halkan ku kulanno oo si sareexa ah oo dhab ah aan su-aalo isu weydiinno, isugu xog waranno wixii aqabtaan iyo waxa annaga naga hadlaysan aad soo bandhigtaan. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinahay. Marka hore, intaanan hadalkayga gudaha u gelin, waxaan rabaa anoo magaceeda ku hadlaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda May 3-deeda, saxaafadda xorta ah, in insha allah ay noo noqoto sanad wanaagsan, sanadkiisa nagu gaarsiiyo nabad hadduu eebba yiraahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka xigta, xaqiiqatan dal waxaan nahay soo kabanaya oo dowladnimadiisu ay curdun tahay. Hay-adaha kale oo private-ka ah iyo hay-adaha dowladdu kulli isku sii iyay usoo kobcayaan oo runtii waxyaabo badan oo dhaliilo ah ayaa dhankeena ka jira, dowladda dhexdeedana ka jira. Waa xaqiiqa, dowladdu waxaa laga yaabaa dhexdeeda haddii ay tahay hay-adaha amniga iyo hay-adaha rayidkaba inay u baahan yihiin tababaro aada u badan, in la siiyo training sida bulshada loola macaamilo, loola dhaqmo, khaasatan markay timaado midiyaha xorta ah. Waxay u baahan yihiin tababaro badan, ayay u baahan yihiin sida inay tahay inay ixtiraamaan, inay sida ay ula macaamilaan ama ula dhaqmaan ay ku jirto xushmo badan. Idinka naftigiina dhankiina curdum ayaa tihiin, laakiin inaad ka taxadartaan, inaad iska ilaalisaan waxaan dhab ahayn oo aan jirin, inaad iska ilaalisaan maxaa yeelay adigu ma rabtid in lagaa been abuuro oo waxaadan ahayn lagaa sheegay ma rabtid. Marka qofka aad wax ka sheegaysaan naftigiisu xuquuq leeyahay, saad idinka xuquuq leedihiin. Inkastoo saa sheegteen annaga intay aan nimid aynan wariyaasha aynan daba cararin qof alla qofku wax sheega. Inkastoo waxyaabaha inta badan aad sheegtaan haddii la fiiriyo ay xitaa geli karto dembiye ay geli karaan, laakiin dhib malaha, waa isla tukubaynaa, annagana waa koraynaa, idinkana waa koraysaan. Waqti u baahan tahay inaad waxbarataan, annagana waqtaan u baahannahay dowladdu inay koobcdo waxbarato. Labo, bacdamaa dalkeenu curdun yahay, dagaal sokeeyeen aan ka soo baxnay. Dagaalka sokeeyeena wixii keenay ee ahayd dad runtii dadka Soomaaliyeed in la isku diray oo waxyaabaha annaga aan u liidanno sensitive-ka aan ka nahay, aan u jilicsannahay, anama aan u dabacsannahay ay tahay qabyaaladda naloo isticmaalay, qabyaaladiina aan dalkeenii ku duminay iyay naga tagtay runtii dowladnimadeennii. In qofkii uu ku noqdo dhaqankii miyiga marka uu hoos galo ama u magansado odaygiisii dhaqanka, oo haddii uu xalleeyo magaalo isagoo jooga Muqdisho ah ayaa waxaa looga dacweynayaa, oday dhaqameed looga dacweynayaa. Markaasa hawshiis waxaa lagu xalinayaa sidii baadiyaha loo xalinayay. Haddii waa meeshii dowlad ahayd saldhigeedii xarunteedina ahayd, because systemkii ayaa isbedelay, dowliga ahaa oo qofka lagula xisaabtamayo shaksi ahaan, oo hadduu xalleeyo qofkaasi uu isaga mas-uul ka yahay dembigiisa oo maxkamad lagu geenayo, hadday tahay civil iyo hadday tahay criminal labadaba, oo qofkaas aan loo raacin qof kale, hadday uu la yahay qof kale walaal iyo hadduu qaraabo la yahay loo raacin. Marka waxaa la rabaa inaan lagu celin marka, oo dadkii aanan kicin lagu sameynin iyo maxaa la yiraahdaa la soo xasuusin wixii dhibka keenay oo dalkeena dumiyey oo adduunka naga reebay oo dowladnimadii noo diiday iyo systemkii, oo qof walba oo wax garanaya ama dadka wax tari lahaa uu isaga tegay dalkii bacdamaa uusan ku helaynin cadaalad, uusan ku helaynin muuqaalada. Marka aad muujinaysaan muuqaalada sax, waxaa laga yaabaa xoogaa in telefishinka uu ku helaayo rating fiican oo ay dadka xiiseeyaan oo la daawado, laakiin rikoore galaysaa ogaada
image-ka dalka iyo iyada naftiga wax u dhimaysa. Marka adigu intii aad qayb ka noqon lahayd dhismaha dalkaaga ama dowladnimadaada, waxaad qayb ka tahay wax loo isticmaalo Soomaaliya inay tahay fail state, dal burburay, dad burburay, meel aan lagu noolaan karin, maxaan ku yidhahdaa meel aysan dowlad ka jiri karin. Marka waxaan idinkula dardaarmaya inayda qayb ka noqon wax alla wax imageka dalka ka halina. Ayaandhoyd waxaa yimid oo kusoo dhuuntay meeshaan nin ruush ah oo maray meelaha ugu xun magaalada oo ka sameeyey documentary. Soomaalidu runtii si fiican ay yeeleen, waa ku kaceen, waana ka xumaadeen sida ninkaas uu u haleeyey sumcadda iyo bilicda magaaladan iyo dalkeennaba. Soomaalidu marka ninkaasi waxay ku diideen waa ajnabi dalkooda fool xumeeyey oo haleeyey. Marka in aan iska ilaalinno wax alla wixii xumeyn kara imageka dalkeenna inaan iska ilaalinno. Dadaal badan waa haysaan, waa loo baahan yahay, dadka waa wacyigelisaan oo runtii information badan waa bixisaan. Waxaan aaminsanahay hadda kollegi idinka iga xogroon in dadku anymore aysan rabin wax aad u xun in la sheego oo dadka damiirkoodii uu soo noqonayo, aysan dadku xiiseynaynin ama fake news ama negative images inaysan rabin, oo marka aad sheegtaan wax wanaagsan ay dadka idin fiirsanayaan. Waa jiraan wax xunoo la sheego oo la xiiseeyo, waa jiraan, laakiin waa marka la personalize gareeyo. Laakiin markay tahay news episode ay tahay oo dee wax guud laga hadlayo oo negative ah, dadku runtii ma jecla. Mas-uuliyadda ma waana wada saaranta, mas-uuliyadda waana wada saaranta. Dowladda keliya ma aha inay ka shaqeyso wanaagga dowladnimada, idinku naftigiinna haddii aad wax wanaagsan ka shaqeysaan, dowladdu waa ku dhaleeli kartaan maxay wax wanaagsan uga shaqeyn weyn. Marka dowladda mas-uuliyadda saaran idinkana waa saaran tahay. Maaha annaga inaan titleskii magacyadii haysano aan ku khasbannahay keliya, maaha idinku naftigiina titleska waa haystaan, laakiin titleskiin waa title private ah, mas-uuliyadda waana wada saaranta. Haddii aad aragto wax khaldan, inaad investigation aad samayso oo aadan la boodin hal dhinac keliya, aadan qaadan oo aad balanced ay wixii noqdaan oo aad dhegaysato dhanka kale wax ay sheegaan, waa aragtaa wax xun inay jirto, waa qaadanaysaa wax xun, laakiin waxaa ogaanaysaa, waxaad dabagelaysaa dhanka kale oo xumaatada sameynaya. Maxaa ku kallif xumaatadan inay sameeyaan? Macnaha markaas qofkii cadaalada u samaysa wuxuu ogaanayaa qofkii marka inuusan khalfi ku noqon. Waxaa laga yaabaa inuu idiin sheego sabab jirta oo aadan ogeyn, laakiin iyada naftigeeda ay muhiim tahay in la sheego. Marka in newska aad sheegaysaan naftigiisa uu ahaado news balanced ah oo uusan dhinacna u janjeerin. Waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc, maalin walba dee waxbaa la baranayaa. Sida aad sheegteen oo aad qirteen, in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad la leedihiin dowladda, inay ka wanaagsan tahay ama sida laydin la macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore, oo mar ka dambeysaba la arkaayo improvement, horumar la arkaayo. Waa dhab weeye, hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo, maalin walba waxbaa laga baranayaa. Marka waxaan leeyahay annagana aan dadaalno dowlad ahaan, oo waa kobcaynaa, tartiib yaan u tallaabsanaynaa meesha aan rabno intay rabtaana u qaadato. Idinkuna naftigiina dadaala, waxa aan ka wada shaqaynayno runtii wax kale fog maaha. Waxaan ka shaqeynayna waxay tahay in dalkan istaago, in dowladnimadeenu ay xoogaysato, way waxaan ka wada shaqeynayna. Taas weye waxa maalin walbaba si hadda aad sheegteen ay u yaraanayso geerida ama dhimashada la beegsanayo wariyaasha. Inta aan dalka uu nabad noqonayo, wariyaasha riskigooda waa yaraanaya. Haddii dalku uu galo k
كيوس أما دباتو قالوا وخصب ولا بيكسنا يا ورياش وخصب هاي الانفارمنت يجي يا وعي يا انفارمنت إذا كوش قيم كريم أما انفارمنت عن حر نقرين عن دين قيرو النجا وحن أمسنا هاي أين التحي إن ميديوه أما صحافته إيه حر نقدان بقول كي بقول أنت أتكلم معه أنا صاحب لنا وحا كجرة دانتا تتكينا كجرة وحا أركيسا هادا كينيو كالي مركي آن بدا هاوليه دا نسكوهيني وإذا عدوه يو نيوز بيبرس وحر أه وان دولاد شاقوكولاهين انت بدا وحاد مودابا إني شيغا يان وحاد دولاد أفكري دولاد إني كوهالا يان أنا جم حاسس بأن أمرك. إذا كده أنا دولت أدفع له. وحظا شجنا. إذا ما ذكره. سياسة ما هي إذا نفتي كده. ووحدة الكلية أولو الكلية. إذا كقلب سيدا. إيه دي تكود يدي جود. يدي ما شاء الله هنكون فدنا أو ما نوم البابا. هدوس عند بن ودا وعمه. هذا سنيجي جاهين. هل كان ما نفدين لهين. مركا إن أن كشقين مه إذا كانوا يه إذا قرن أو أن مرنا للسياسة ذين مركا معناه هذا وحيد هاي وحياه وحاجرة إذا كفيرين كلية حلين في رصدو أما إذا كفيرين وعدد سياسة سكديدا إذا كفيرين وعد كفير إنسان وح دلكو لن ودهية أو لو ذليه هاي إيو وح وفقار وح دول الدمد والود اللي هي إن الله ذل عشرة وهي وهي كشقيان الس هديتها أرمها الدمد والود اللي هي وهي كشقيان الس هديتها أيضا قلب كسيد ووح لود اللي هي هدي الأركتان كوربشن يوح فالحب دول ثمانس واللب هي إن الله شيء إذا نفتي كذا هذه قصينا يا فرصة مش وحكال سينه يا إن ذلك وضع كيش مركا أنو وحنا أمسنا هاي دول وحنا أمسنا هاي أما أمسنا هاي دولة دانية دولة فرنلي لا صحافة دار تان لما لها لكن معارض واجري كرتان أو هدي أدوك وبكل جلابة حزبيادو إذا عدها تيفيادو واك وحوي و و قارن واحد جيران حزب جيران قارن حزب كريت هاجر وا لما لها تاسوا سياسة أو دولدو محيط نقالها كقبط دولدو محيط كقبط أرمع عاصماتك مركز جوكت أولا شيء قاية ووح فير أهوه لكن وح مركز أي تهي وح نقوض دهية سياسة ماه حزبنا ماه ووح أباهن إنان إلا شنوه هديك هالده وحي يولنبا دومي كرا وحاد كهذا شان مركز ميشن ميالو مركز يكون نفتقين إنان ماذا حينات كويسان دولة إذا كأسكالة دولة عدو إذن معها هذا هو خلطنا بشيء كرتان وافير إذن كوصينا أي فرصة صابت أو خلطنا ويدسان مركا وحن رجينا يا إنا سؤالين من كريد جوابي أن إذن لو ذاقي أما إذن لقيب صدي فرصة دان مناسبة دان مي صدح ليدا ودي مالين تاه صحافة إن شاء الله سيدنا نسوه بضنه حد مركب وحي جره أو حالة هجرنا أنسكوري سنه